kaalmada lacageed ay soo bixiyeen qurbajooga reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska ee ku boobay ururka horumarinta hoodaale ayaa deeqda lacageed ay soo bixiyeen waxa loo bedelay biyo dhaamis iyadoo 1504 foosto oo biyo la gaarsiiyay 6 deegaan oo caasimadda Hargeysa ka xiga jihada Hawdka oo ay abaartu saameysay شيخ هذا الحاكم محمود حيري هذا سيرو أو كم يدعو علماء الصوماليلان وديق ذا اللقوس وقاتشي أي شرحات كبعيي فإذا ذا كالمدن بين هذا النمو إددك أباروه الساميين لو في ديي إساقو أماني إددك ديق ذا سود دي بي هل كلمان توحي نوفر لنا لعاكتي أي صوت ديرين حبلها كبه بي هوضا علي إيه إنما ذا كاردف تقن أو رنتي وغصو باقي ددكو ذا إهل كا يديقان ذا سي تقن in biyo iyo raashin ay ilaahdeen laakiin aan ugu talagalay maadaama lacagtu aanay badnayn in looga dhigo biyo aan ugu talagalay si dadkeena ay wax uga gaaraan 1504 foosto ayaa hablahaasi ay noqonaysa lacagtii ay soo direen meelaha lageyn doono waxa kamid ah meesha loo yaqaan Baargo waxa kamid ah tuulada loo yaqaan Fantoole waxa kamid ah tuulada la yiraahdo Baharti waxa kamid ah Dacweyley iyo Korxinta ama galatay deegaanka Xareed oo 496 qoys ay degan yihiin waxaan leenahay hablaha reer Hoodaale iyo nimada reer Hoodaale ee Cardiff degan ee lacagta soo diray biyaha ee 1504 foosto noqonaya oo maanta aynu qaybinay 850 foosto maanta aynu halkan ku qaybinayno aad iyo aad bay u mahadsanyahay wajisaamullaahu khayran qaar kamid mas'uuliyiinta deegaanada deeqdan la gaarsiiyay ee la gudoonsiiyay ayaa ka mahadnaqay deeqdan loo fidiyay waxaana ka warramay faa'iidada deeqdani ay ugu fadhido bulshada ay abaartu saameysay ee jiidaha ku dhaqan waxa wax mahadle ilaahay baa mahadle ilaahay weynay waxad ka ina wara ayaa mahadale ta kale waxa la hablaha kaadif jooga sheekh aadan haaji maxamuud ee dadkoodu u soo diray ee maanta sadaqada soo gaarsiiyay ayaan u ducaynayna anigoo ka wakiila Xareed deegaanka Xareed oo magacaygu yahay Islaam Sheekh uu sheegay Maxamed Haasan Jaama waan u ducaynaynaa Ilaahay halka in wax khayr loo geliyo oo Ilaahay asaaqada ugu badiyo oo la amriga ugu dheereeyaan u ducaynaynaa anoo ku hadlaya magaca tuulooyinka imika loo qaybinayo biyaha hadii wax la qaban lahaa maanta waqtigu ugu adkaa ee dadkooda wax loo qaban lahaa tahay cidi garatay Ilaahay karsiiyo ugu horeeya Sheekh Haasan Siro ayaanu mahadcelinayna haddaanu hay dadka imika duruufo haystaan ee kaxaynaya biyaha inta koowaad ee hablaha iyagana Ilaahay ha ugu bedelo ashar iyo xasanad Ilaahay halkaa ka soo saarteen iyo xoog iyo ummadaba hadiin sakhiro ayna idin barakeeyo.